أنت بلغات كأي واحد كتير وضل يسكحر الدنتة أود وين يبرعه وضل يسكحر الدنتة قرلو قد يبوه الله وضل يسكحر الدنتة قرلو قري على يبرديك ما أنت وحاصو ودو ين أبو جاجي حسب جا كل بيك وكتير ما أنت وحكير جري ما تيران وده نمدح وينه ما أنت تضبط صراع ما أنت عدل كهذا يسي حلي كان بينه ما أنت الوكتيره ما أنت برع كامي فلانة وحق الله أنت ما أنت هنا تكسر نقطة ما أنت وسيرة قبل كيمي إمانت مربع مير استعجي إمانت أسد كي وحس فيك كل مية رحالة إمانت قف في صورة يعني أركت حس فيك أي كي يبيان مانت را وحاد ياد مانت ونصيب درا مانت حس فيك كل مية إنه أنا أركتينا يبينين وحقبضنا الرب رح كي يبينين أفينك حس فيك معارض كاي قبل كتقدر مدن عبد ولي السنبل أو ربعينتا كلها اللي مقالة برع قبل كتقدر أي كهاد لي سفر كامدح وينها سمال الآن أما المها صوص على كسو وجهن قبل كتقدر waana waafayeenku istul taagay isla markaana wuxuu arabka ku dhuftay balanqaadyadii hore madaxweynaha Soomaaliland ugu balanqaaday gobolka Togdheer ee sidan wada ogsoonahay 7 sano ee u dambeeyay ee xukuumadda uu hayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaana ogsoonahay dhamaan inaan gobolka Togdheer baahiyadkii u balanqaaday xukuumadda jirta ama xisbiga talada hayay kulmiye inaanay waxba aan qabin ee sida weyn u soo naay maanta magaalada Burco ama gobolka Togdheer waxa weeye waa gobol xiran siyaasad ahaan dhaqaale ahaan ee horumarin ahaan maanta waxaan wada ognahay in madaarkii weynaa ee magaalada Burco uu xiray yahay in library-gii magaalada Burco ee xukuumadu balan qaaday la dhagax dhigay imi ka muddo 2 sano iyo dheeraad ama 3 sano ku dhaw uu qabiye yahay waxaan wada ognahay baaqi ka soo baxay ama cabashada ka soo baxay isbitaalkii weynaa ee magaalada Burco inaan 8 bilood ama 5 bilood waqti ku siman aan shaqaale aan mushaar qaadan waxaan wada ognahay bridge-kii weynaa ee isku xidhay xaafada Balaasa iyo October aanan wax laaliyo wax ka suurebay aan jirin ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu dhagax dhigay muddo laga joogo 6 sano maanta sidayn wada ogsoonahay xukuumadda maanta jirtay ee madaxweyne Muuse Biixi waxay ku faantaa waxa weeye waa wax qabad maanta gobolka Togdheer sida aynu aragno fooqayna xiga ee wasaaradda maaliyadda mooyaan 7 sano wax burca laga qabtay ma jiraan madaxweyne maanta burcaad ku soo socotaa in badanna waxaan arkay qolada kulmiye oo ku faanta taariikh iyo horumar laga qabtay gobolada maanta madaxweyne waxaan ku jiraa bishii August maanta sida aynu wada ogsoonahay horumarka maanta burca kaga soo horeeyana waxa weeye waa wasaaradda horumarinta maaliyadda fooqeeda dhisan maanta taariikhda burca kaga soo horeeysaana waxa weeye waa jabkii qaranka aad u geysatay adigii xukuumadaada madaxweyne maanta gobolkan aan joognaa waa gobol xiran siyaasad ahaan dhaqaale ahaan maanta saameynta dagaalkii laascaanood gobolada Soomaaliland oo dhan si gaar ah ayuu taabtay gobolkan Togdheer maanta waxa weeye ganacsatadeedii waxa weeye dhaqaalihii halkii ugu hoosaaba dhaqaaluhu maraya gobolka maanta waxaynu ognahay gudana madaxweyne maanta 7 sano oo maanta dalka hadaysay xilli kaambeyna maanta lagu jiro maanta burca kaamay filanay wax qabad la'aanta maanta inaad ku soo noqoto maanta wasiirada gobolka yimi maanta marba meel istaagaye maanta asadkii uu xisbigii kulmiye lahaala maanta qof ay soo taagaan iyo aragti xisbiyo ay ka iibiyaan maanta la waxa aad iyo aad maanta u nasiib dara maanta xisbigii kulmiye inuu na aragtina iibineyn wax qabadna reeb burca ka iibineyn maanta markaynu eegno 7 sano ee dalka u dambeeyay maanta xisbigii kulmiye wuxuu burca gashaday ma jirto xukuumadaad wax gashatayna ma jirto maanta waxaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xasuusinayaa hadal uu ka jeediyay gobolada galbeedka oo uu lahaa gobolada galbeedku way ka qabowyiin gobolada bariga waana ka horumarsan yihiin waana ka tala fiican yihiin madaxweyne maanta waxa markhaati furaysa kelmadaada maanta gobolada bariga oo waxay ku markhaati furaysaa gobolada bariga dadka jooga ee buundhiga u tahay gobolka Togdheer oo gobolkii halganka oo gobolkii geesiyaashii iyo xadaariintu ka dhalan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliland buundhigta uu ahaa maanta waxay cadeynaysaa maanta in adiga dalka laga diro iyo dhamaan inta kulmiye ku abtirsata maanta waxay ballan qaadayaan oo burca diyaar u tahay oo buundhig u noqonaysaa isbeddelka dalka laga rajaynayo oo insha Allah isbeddel khayr qaba oo kursiga maanta lagu saari doono murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi iyo gudoomiyaha xisbiga wadani Xirsi Cali Haaji Xasan wadana madaxweyne maanta balaqaadkaagi waxa ku jiray wadada isku xidhi doonta Oodweyne iyo Burco wadada isku xidhi doonta Qorlugud iyo Buuhoole wadada isku xidhi doonta Qorlugu Qoryaala iyo Baradhiig
مانتا وحا صو ودوينا وبوغاغي حسبيغا كل بيكو وجري مانتا وحكا هيرغري ماتيران برشادة قبالكا تقدير ويكو سوغسا مانتا وحقبادنا كاما صوه الرأيو عرقتي مانتا حسبيو عاليبسانا كاما صوه الرأيو ريب رعوة كلا حساب تميان وحانا نقوم مقالاينا تريب رعوة الله حساب تميان برعانا وديار يضو ميدا وكلا حساب تميسا يالي عيقي دعالي بخاري تلفزيون كاساهن برو